haddii wax dhacaan diyaaradu ka raacaya war cid la gubayo way intayna meesha taalay bulidu u taalo bulidu anuu waxaan leeyahay shacabiga oo nabadiina ilaashada dowladii shan iyo toban dhamaatay waxay ahayd siyaasadda arrimaha dibadda maanta waxaan galeynaa qodobka shanaad ee ajendaha oo ah nabadgelyada iyo horumarinteeda waxay caan ka ahaa taladii somaliland iyo tacabkii somaliland baan inaga noqono meel fadhiya ama laba inan ay duminayaan waa nagu naxdin ma qaadi karno agtiyaaliyo aday reel waxa weeyaan arrintaa maanta waxa weeyaan dhulka dhigo waxa weeyaan somaliland nabadgelyo halaga shaqeeyo haddii wax dhacaan diyaaradu ka raacaya war cidda la gubaya waa intayna meesha taalay bulidu u taalo bulidu anuu waxaan leeyahay shacabiga oo nabadiina ilaashada shacabka oo nabadiina ilaashada oo yaan lagu duulin oo yaan gaboodaydi ka dhiganin war cidda loo socdaa waa idinka waxa weeyaan somalilanta ilaahay baa ilaashan iyo boqol sheer baa lagu soo duulo waxba waa laga qaadi waayey way iska jiraysaa iyada inta calanka laa ilaha illa axmed rasuulullah meesha saaran yahay cid ka tijina saaran ma jirto waar dowladnimadu way jiraysaa yaan birito aydaan gacmiinha eersanina shacbigo laakiin anigu waxaan soo jeedinayaa soomaalidu waa tiraahdaa oo ku soo gebagabaynaya haddaan afka xumaanin dhacani ma timaado wuxuu yahay afku iminka waddanka meel xun buu ka marayaa inaan wax ka qabanno oo wax ka nidhaanana guurti baa noo inkastoo guddoomiya layna yidhaahdo ee laynagu yidhaahdo golaha guurta imika oo dhalinyaru isku bedelee waxaa inkaas haddana waxaan leeyahay aqalkii libaa xalalfalagama waayaa la yidhi guurti waajibaadkeedii way ku filan tahay wayna qabsan doontaa waanu malaynaya guddooyinkiin u dambaysayna waynu arkaynaa waxa la isweydaarsanayo macaaridi maxaafidba waynu la soconaa war nin waliba wuxuu wax ku yahay nabadgelyada ama ku meesha ku fadhiya ha noqdo ama ku kusoo socdo ha noqdee haddii nabadgelye la waayo cidina joogi mayso nina joogi maayo nina maanta ku fadhiyaana ku fadhiyi maayo ka ku soo socdaana wuxuu kuma beheli maayo anugu waxaan ku talin lahaa war ka ku soo socdona nabadgelyada carqadaha gelinin madaxweynaha fadhiyay xukuumadda maanta joogtayna ka taliya sidii ummaddani nabad waarta u heli lahayd oon buuq lahayn oon qalalaasan lahayn haddii maanta arrintaa taagan ee aynu arkaynaa aysan usii socotana dee waxay noqonaysaa si ee loo sahla soo jeedin weeye waxaan soo jeedin lahaa salaadiinta somalilan in ay nabadgelyada ilaaliyaan arrinkoodu waa nabadgelyo ka hadal maaha iyo maxaa ku dhahdaa ismeelsisoo taag iyo dadka iyo sidaa iyo sidaa iyo sidaa waxaa iyo siyaasadda dastuurka somalilan bay ku taallaa waxaynu samaysanay cid u gaara marka ha loo daayaan leeyahay ciddii ay arrintaas u gaarahay odayaashana waxaan leeyahay waan idinkuna sidaasoo kale dee u daaya ciddii aynu usamaysanay xusbiyi aynu usamaysanay ha ka hadlaan golayaal baa loo sameeyo ka hadlaya xukuumadda waddankaasisoo ka hadlaysa taana waxaan leeyahay ha loo daayo ciddii waxaan kaloo soo jeedinaya oo anigu aad an u ogahay magaalada gudaheeda habeenkii haddee tobanka nabad ay gaadho oo socoto waxaad arkaysaa dad reer waajida oo ajaaniba oo dalka u dhalin iyo ayagu oo socda ayadaasu xashad ka dharagtay ayaa hay-adaasu xashad laga dharagiyey ayaad arkaysaa ayaad horta arkaysaa waxaan taana u soo jeedinaya bal magaalada hoosa loo eego ninka kursiga dooni cirka ku cararayo horta bulka hoosu eego meesha wax ka doonaysa waa dad kale horta hoosu eego marka dhulka egtade ayaad kursiga gaari doontahay adigana intaasa ku soo jeedinaya dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaaradda yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto play store iyo app store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale websaytka dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikimo gudahoodu ku helayaa adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.